dhirtii waa la jaray old growth trees-ka 500 600 700 sano joogtay oo quraca qansaxa u badnaa. tababarkan oo socon doona muddo 2 cisho ah waxaa lagu baran doonaa doorka ay warbaahintu ka qaadan karto yareynta iyo ka hortagidda xaalufinta dhirta lagu hayo oo laga dhaxlo dhibaatooyin kala duwan. tababarka oo ay cashire ka bixinayeen khubaro isugu jirta Soomaali iyo ajaanib ayaa waxaa la isku weedaarsaday fikrado iyo tusaalooyin ku saabsan sidii la isaga kaashan lahaa baahinta dhibaatooyinka laga dhaxlo xaalufinta dhirta. waxaana ka qayb galay wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya, khubaro ka socotay qaramada midoobay iyo qaybaha kala duwan ee bahda warbaahinta. madaxa mashruuca yareynta isticmaalka dhuxusha Soomaaliya Cabdiqani Raaga Barow ayaa ugu horeyn sharaxay cawaaqib xumada ka dhalan karta xaalufinta dhirta. nimankii wariyaasha ah wadanka mas'uuliyad ka saaran وريالاتين الوطن كان سيدنا إدين شاقي هدي dhirta ku hartay la xaalufiyo dadka xoolo dhaqatada waxa bilaabanayso conflict daaqiya yaraanayo labada walaalaha is agdegan inay daaqa yarka isku dagaalamaan markii dagaal ka dhaco colaad ka dhacdo waxa imaan doona baraka dadkii inay immigration sameeyaan oo from rural to urban inay yimaadaan magaalada la soo galo IDB-yada xarooyinka ku jira arteen kale ay sii bataan marka dadkii in la wacyi geliyo marka mas'uuliyadda idinka ka saar maadaama journalismkii wadanka dadka atiin taas waa dialogue-gan maanta uu socdo wixii tababar loo baahdo la sii wado. wasiirka xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo tababarka daafuray ayaa sheegay in dawladdu ay mar walba u taagan tahay sidii loo joojin lahaa dhoofinta dhuxusha oo dhibaatooyin kala duwan xambaarsan. wuxuuna dhinaca kale warbaahinta ka codsaday inay kala shaqeeyaan sidii looga hortagi lahaa xaalufinta iyo dabargoynta dhirta lagu hayo. dhoofinta dhuxusha iyo soo saarka dhuxushaba waxa ay dhibaato ku tahay cimilada deegaanka ay dhibaato ku tahay sababtoo ah dhirta haddii la jaro oo keenta laga jaro waxay keenaysaa roob la'aan, waxay kordhinaysaa abaaraha, waxay kordhinaysaa fatahaadda. marka dhibaatooyinkaas jira awgood ayaa waxaan ku dadaalnay sidii dhoofinta dhuxusha oo sharci darrada ah loo joojin lahaa. marka media waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa. wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa iyadoo kaashanaysa hay'adaha UN-ka waxa ay wadaa barnaamij alternative dadka in loo abuuro in dhuxusha isticmaalkeeda ay joojiyaan oo ay isticmaalaan waxyaabo kale sida gaaska alternative energy in loo raadiyo. barnaamijyadaasna waan wadnaa insha Allah labada maalmood maartay idin socdo maartay barnaamijkan waxaan rajaynaynaa inaad maartay idinkana aad qayb ra'yi badan ka jeedisaan aadna ka dhigataan halbeeg sidii looga hortagi lahaa wacyigelin aad ugu sameeysan maadaama aad barnaamijyo iyo TV-yadii iyo raadiyadii iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan baad ku wada shaqaysaan. waxaan jecelnahay inaad qayb nagala noqotaan wacyigelintii wixii maanta ka dambeeyana saacadan ka bilowday inuu barnaamijku noo furan yahay. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.